Merci Monsieur l'ambassadeur de nous avoir accordé cette interview aujourd'hui. Nous savons que le président de la France, Emmanuel Macron, sera à Djibouti dans le cadre d'une visite de travail. Au menu géopolitique, stratégie et économie. Alors sans plus tarder, qu'est-ce que vous pouvez nous dire des relations entre la République de Djibouti et la France? Avant toute chose, je voudrais vous remercier de m'avoir convié à cette émission. En ce qui concerne les relations entre Djibouti et la France, inutile de rappeler que ce sont les relations les plus anciennes. iyadoo ay la xiriidho booqashada madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku marayo wadamada geeskan Afrika waxa jirta in uu ku soo horeyn doono Jamhuuriyadda Djibouti iyada oo la sugayo in caawa uu soo gaaro dalka sidaas darteed danjiraha Jamhuuriyadda Djibouti uu fadhiya dalka Faransiiska gaar ahaan caasimadda Paris ambassador Ayed Muscid Yahya oo aynu waraysi gaar la yeelanay oo ku saabsan booqashadaasi waxa ay uu horeyn danjiray Ayed Muscid Yahya oo hortaba ka jawaabay su'aasha ku saabsan xiriirka u dhaxeeya Djibouti iyo Faransiiska waxaana yiri sida la wada og yahay Jamhuuriyadda Djibouti ee dalka Faransiiska ayaa wadaaga xiriir soo jireen oo taariikhi ah waana xiriir ku saleysan saaxiibtinimo xooggan oo soo jireen dhinaca kale Jamhuuriyadda Djibouti ee dalka Faransiiska ayaa laba dal oo wadaaga taariikh mid ah oo ka bilaabantay dagaaladii adduunka iyada oo waqtigaasi ummadda reer Djibouti ay ka qayb qaateen xoreynta dalka Faransiiska waxaana taasi ay si cad uga turjumaysaa in taariikhda ay wadaagaan labada dal ay tahay mid gaar ahaaneed oo ka duwan taariikhaha kale waxaana wadaagna luqad mid ah oo ah luqadda Faransiiska waxaana wada qaybsanaa dhaqanka iyo fikradaha waxaana mudan buu yiri danjir Ayed Muscid Yahya in Faransiisku uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Djibouti xiriirkiisa militariga ugu weyneed waxaana taasi ay mar kale ka marag furaysaa xiriirka xooggan ee u dhaxeeya Djibouti iyo dalka Faransiiska isla waraysigaasi gaarka ah ayaa waxa la weydiiyay danjir Ayed Muscid Yahya in booqashada madaxweyne Macron ay tahay mid dardar cusub gelinaysa labada dal danjir Ayed Muscid Yahya ayaa kaga jawaabay su'aashaasi isla mar ahaantaana yiri booqashada madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ah mid dardar gelinaysa xiriirka iyo iskaashiga u dhaxeeya Djibouti iyo dalka Faransiiska balse waxa mudan in la isxasuusiyo burin booqashadani ay ka dhalatay isfahan wanaagsan oo u dhaxeeya labada hogaamiye waana in la ogsoonaada in bishii November xilligii la xusayay xuska sanad guri ka soo wareegay xilligii dagaalkii koobaad ee adduunka la soo afjaray waxa jirtay madaxweyne Gelle uu qaabilay madaxweyne Macron isagoo kamid ah in ka badan 80 hogaamiye waxaana madaxweyne Gelle uu kamid ah saddexdii hogaamiye ee kulan folka la yeesha madaxweyne Emmanuel Macron waana kulankaasi waxa mar kale ka turjumaya isfahanka wanaagsan ee u dhaxeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxaana xusin mudan in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu caawa yiman doono Jamhuuriyadda Djibouti isagoo maalinta Britole la joogi doona iyadoo ay la xiriirto booqashadaasina waa mid la sugayay waana booqashadii u horeysay uu madaxweynaha dalka Faransiiska ku yimaado dalka tan iyo muddo badanba waxaana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron booqashadaasi ku weerinayay wafdi ballaaran oo ay kamid yihiin sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean-Yves Le Drian wasiirada gaashaandhigga Madame Parly wasiirada tacliinta sare iyo cilmi baarista Frédéric Vidal xogay dawladeed ka qaabilsan arrimaha deegaanka Brune Poisson agaasimaha guud ee wakaaladda Faransiiska ee horumarka ee marka magacooda soo gaabsho loo yaqaan AFD dhanka siyaasadana waxa uu hirinaya gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Seenaaga gudoomiyaha guddiga gaashaandhigga ee baarlamaanka iyo xubnaha xafiiskiisa iyadoo sidoo kale ay weheliyaan guddiga madaxtooyada ee Afrika qaabilsan oo kulan shaqo ku yeelan doona dalka waxaan oran karnaa waa kulan shaqo oo dhammaan waaxyaha iskaashi la taaban doono iyada oo waliba labada madaxweyne ay yeelan doonaan kulan foolka si loo sii wada shaqaynta u dhaxaysa labada dal isla mar ahaantana loogu sii raad joogo dhabada shaqadaasi iyo dadaalkaasi midaysan danjir Ayed Muscid Yahya oo intii uu socday waraysigaasi wax laga weydiiyay xiriirka dhaqaale u dhaxeeya labada dal ayaa waxa uu sheegay in xiriirkaasi dhaqaale ay wadaagaan Djibouti iyo Faransiiska uu aad u wanaagsan yahay iyada oo waliba mashaariicda mustaqbalka u qorsheysan ay yihiin buri kuwa wax ku ool ah oo wax tar leh waxaan dhawaan ku qaabilay buri xafiiskayga ku yaala caasimadda Paris gudoomiyaha guddiga maalgashiyaasha Faransiiska ee Afrika waxaana mudan in hoosta laga xariiqo in xilligii Jamhuuriyadda Djibouti lagu qabtay carwadii aad ka ballaarneed uu jiray ka qaybgal weyn oo ay muujiyeen maalqabanada dalka Faransiiska waxaana jirta in maalin kamid ah maalmihii carwadaasi socotay loo qoondeeyay dalka Faransiiska taasi waxay si cad uga marag furaysaa in dalka Faransiisku uu dib isku soo qabanayo waxaanay arkeen in Jamhuuriyadda Djibouti aanay ahayn sidii waqtiga qaar ay ahayd balse ay noqotay suuq weyn oo caalami ah oo ugu horeyn u adeega dalka aynu dariska nahay ee Ethiopia iyo waliba suuqa barwaaqo Soroka ee Komeza isla mar ahaantana uu dalka Faransiisku noqon karo halka ay
ka dhaqaaqi karaan maalgashiyaasha Faransiiska. Sidoo kale waxaa mudan in la isdul taago qodob muhiim ah oo ku saabsan amuurtaasi aan korka ku soo xusay, taasoo ah in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu booqashadiisa uu ka bilaabi doono Jamhuuriyadda Djibouti oo ah albaabka laga galo geeskani Afrika, waana dalka ka midka ah gobolkan ee ku hadla luqadda Faransiiska isla mar ahaantaana ah saaxiibka dhow ee dalka Faransiiska. Danjire Ayed Muscid Yaxya oo mar kale wax laga weydiiyay su'aasha ku saabsan ka mid ahaanshaha Jamhuuriyadda Djibouti dalalka mudnaanta u leh iskaashiga ayaa waxa uu kaga jawaabay su'aashaasi Jamhuuriyadda Djibouti ay ka mid noqotay 2013 dal ee mudnaanta u lahaa taageerada dawladeed ee ku saabsan horumarka. Sidaad ogtihiin waftiga madaxweynaha dalka Faransiiska weeliyay ayaa weli waxa ka mid ah agaasimaha guud ee wakaalada Faransiiska ee horumarka ee AFD kaasoo isagu ka qayb qaadan doona waaxda horumarka. Waqti xaadirkan waxa socda wada hadallo aynu la leenahay wakaalada Faransiiska ee horumarka si kor loogu qaado taageerada dawladeed ee ku saabsan horumarka Djibouti. Hase yeeshee maanta ay timid fursadii lagu kordhin lahaa taageeradaas isla mar ahaantaana la ballaadhin lahaa iskaashiga aynu la wadaagno dalka Faransiiska. Ugu dambeyn waxa isla waraysigaasi uu Danjire Ayed Muscid Yaxya wax laga weydiiyay su'aasha ku saabsan istiraatiijiyadda iyo amniga, waxaana danjiruhu uu kaga jawaabay su'aashaasi una yidhi sidaad ogtihiinba waxaynu dalka Faransiiska leenahay wada hadallo joogto ah, wada hadal istiraatiijiyadeed maanta oo quraata ma aha ee waa wada hadallo aynu had iyo jeer wada leenahay, taasoo la xiriira shirarkeena labageesoodka ah iyo shirarka caalamigaba sida shirweynaha Francophonie iyo sida ka qaramada midoobay. waxaana had iyo jeer ku dadaalnaa isku duwidda kaalmaheena iyadoo dalka Faransiisku uu taariikh soo jireen ku leeyahay gobolkani, waxaana jirta in isbeddello cusub ay ku yimaadeen gobolkani, waxaana sidaas darteed dalka Faransiisku rabaa amaba uu go'aansaday inuu mar kale ka dhex muuqdo isbeddelkaasi. Jamhuuriyadda Djibouti waa albaabka uu ka galayo gobolkani uu rabo in uu ka dhex muuqdo, waana ta keentay in booqashada madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ay ka bilaabato Jamhuuriyadda Djibouti, waxaana marka xiga uu gaari doonaa Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya isagoo oo u sii dhaafi doona dhinaca iyo dalka Kenya. waxaan mar kale oran karnaa in dalka Faransiiska saaxiibkiisa dhow ay tahay Jamhuuriyadda Djibouti. dhinaca kale waaxda iskaashiga dalka Faransiiska gaar ahaan tala xiriirda guddiga amniga tusaale ahaan dalka Faransiiska ayaa ah saaxiibka dhow ee Jamhuuriyadda Djibouti xilliga laga hadlayo gaashaandhiga. Et son point d'entrée, comme je le disais tout à l'heure, c'est pour cela que le président français vient dans cette sous-région, en commençant par Djibouti, il ira après en Éthiopie, il ira après au Kenya. C'est pour vous dire que Djibouti, dans le dispositif des amis, pas un dispositif militaire, des amis de la France, peut compter sur Djibouti. Et il ne faut pas oublier, vous avez dit tout à l'heure, dans tout ce qui est coopération, tout ce qui est avec la France, dans le cadre du Conseil de sécurité, par exemple, la France est un allié de la République de Djibouti lors de la défense de des questions qui sont à l'ordre du jour du Conseil de sécurité. Merci, monsieur l'ambassadeur, de nous avoir accordé cette interview. Ce fut un plaisir de vous recevoir à la RTD. C'est moi qui vous remercie.